xilli dhowaan la filayo magaalada dhuusamareebe ee xarunta maamulka galmudug inuu ka furmo ujigii labaad ee shirka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Shirkaasi oo looga arinsan doono doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan maadaama xilli galmudug ah uu gudajiro. Qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo la hadlay telefishinka Somni News ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka dhiibteen shirka wejigiisii labaad ka furmaya magaalada Dhuusamareeb, waxayna sheegeen shacabka in shirkaasi wax natiijahan ka soo bixi doonin, halka kuwa qaar kalena ay tilmaameen in shirkaasi ay ka soo bixi karaan natiijooyin wax ku ool ah. Haddii fikirkayga aan cabbiro, horta waxa dhici doono in la hordhaco waa laga fiican yahay, lama gaarin. Laakiin saadaas sida aan qiyaasayno, aniga niyad ahaan ma isdhahayo wax micno laha ka soo baxaya halkaas, sababtoo ah wejiga koowaad baa lagu kala tegay. Waa dareemi kartaa maamul goboleed walbo ee gobol matalaya wuxuu wataa buteri asaga u qaas ah, shalagna hore aaba madaxweynaha wax looga diiday, iyadoo hadda hore loogu diiday ayuu haddana mar kale tegay. Marka ijiid aan ku jiiday waa gacmadaalis. Ani fikirkayga gaaban, dadkaas meesha isugu tagay qorshaha ay wataan iyo qaabku wax u socdo qaab ina qurux badan ma aha, laakiin waxaan isleeyahay meel walba oo Soomaalida isugu imaado waa intaas uu Ilaahay khayr ka dhigaaya, khayr Allah nooga dhigo, maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad dhibaataysan, dad soddon sano dhibaato dagaal ahli ah soo maray, waddan burburay oo hadda dib u soo kabtay. Maadaama aan nahay, waxaan tacbaan u nahay nabad, Ilaahay nabad ha noo kaso. Marka shirkaasna Allah ka dhiga kii oo noqdo mid wax ku ool ah. Dhuusamareeb waxaanu ka rajaynaynaa khayr badan, isheedana waa noo muuqata. Ilaahay idinkii marba haddii dadku ummaddu ka aragto kala duwanaan lagama waayo, laakiin rabitaanka ummaddu saxdana ah waa inaanu wax khayra ka filayna, kana soo muuqata insha allah. Rajadaadu waxay tahay in shirkaasi wax guul ay ka soo bixi karaan? Boqolkiiba boqol guul baanu ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed dalka iyo diinta ba ku naalooda. Waxaan ku sababaynayaa ummaddu waa bislaatay, waxayna danaynaysaa horu socod iyo Soomaalinimo. Insha allah waxaan filayaa inuu hadana wax qool ka soo bixi karo shirkaas oo Soomaali anfaco insha allah. Waddanku waa bislaaday, dhibaatooyin badan uu kasoo daalay, marka looma baahna waddanka inuu qallaaso iyo dhib kale sii socdo. Marka waxaan jeclahay in waddanka uu horay u socdo, in shirkaas wax khayr la ilaahay kusoo bixi insha allah. Ani wallahi waxaan isleeyahay doorashada Soomaaliya qofi cod. Waxaan isleeyahay kolley xaalad kale guura lagu jiraa, macnaha waqtigii loogu talagalay doorashadan way soo dhowdahay, waa wax oo lix bilood ama shan bilood ka dhimanaa ka haray. Kulley wixii kasoo bixi doona horta Ilaahay baa og, laakiin annaga ka shacab ahaan markii la fiiriyo waxyaabihii awal ay kasoo bixi jiray shirarkii la qaban jiray wax ka duwan aa kasoo baxay annaga ma aaminsanin. Runtaa fiican moogtahay, dee Soomaaliya haddii ay wanaag rabto oo hore ay u socon lahayd ama inay hore u socoto ay rabto, intaan mabaan soo gaarnaynba. Kulley aniga ra'yiyan ma umaleynayo in wax fiican ay kasoo baxaan. Waxaan ku leeyahay calaashaan in badan aan usoo joognay Soomaalida, macnaha dee siyaasiyiinteena waanu wada naqaanaa, macnaha dee qof walbana waxa waaye dee masaalixdiisa iyo wuxuu fiirsadaa iyo dantiisa, taasaa keenaysa in aan hore loo soconinba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horta shirka meesha ka socda, in maanta ay madaxdii federaalka iyo maamul goboleed hal meel isugu yimaadeen. Marka waa wax aad loogu farxay inay Soomaaliya isku soo dhawaato, shirkuna uu halkaa ka furmo. Nimanka waxaan ugu baaqayaa maamul goboleedyadan inay dowladda la shaqeeyaan, aysan lugaha ku dhegin si aan uga barano kuwii hore iyo qaar hadda ka mid a. Marka waxaan rajaynaynaa iyaguna inay shacabka Soomaaliyeed u dhegnoolaan doonaan madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada. Shirkani ka furmaya wejigiisii labaad magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ku soo beegmayaa kadib markii magaalada Dhuusamareeb ay dhowaan ku shireen madaxda maamul goboleedyada dalka, iyoona ka soo saaray shirkooda war saxaafadeed dhowr qodob ka kooban oo ay qayb ka tahay doorashada dalka ka dhacaysa. Cabdiraxmaan Waabiri, Somali News.